mudaharaadyo aad u ballaaran ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo ka caraysan go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan siyaasadda ay kula dhaqmayso maamulka Jubbaland. Dadweynahan oo watay boorar ay ku xardhan yihiin halkuriyo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayeen go'aamadii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay, gaar ahaan go'aankii ku aadanaa in diyaaradaha ka soo baxa magaalada Kismaayo iyo kuwa ka degayaba guud ahaan ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana dadweynuhu ay boorarkooda ku soo bandhigayeen halku dhigyo ay kula hadlayaan dowladda Soomaaliya oo ugu sheegayaan in qaabka ay hadda wax u wado ay wax ka qalday yihiin. Dadweynahan ayaa waxaa si weyn ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaalada Kismaayo, waxaana hakad uu ku yimid isku socodka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga oo xirmay. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku wada sugan dhowr madaxweyne oo Midul Baabo uu sheeganayo inuu madaxweyne ka yahay maamulka Jubbaland, waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo taageero xoogan ka helaya dhinaca dowladda Kenya ay shacabkani hadda u muujinayaan inay taageero la garab taagan yihiin. Dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ayaa si weyn waxay u dareemayaan in culaysyada siyaasadeed ee dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ka imaanaya ay saameyn ku yeelan karaan nolosha iyo socdaalkooda ku aadan marka ay doonayaan inay ka baxaan deegaanada Jubbaland iyadoo looga baahan yahay in ay sii maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka ay soo degayaan looga baahan yahay in ay soo maraan magaalada Muqdisho. Lama oga isku soo baxyadan iyo cabashada shacabka ku nool magaalada Kismaayo waxa ay ka bedeli karto mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan siyaasadeeda ay kula dhaqmayso maamulka Jubbaland.